madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ra-iisul wasaaraha madaxweyneyaasha dowladda xubnaha ka ah federaalka golayaasha labada heer ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah federaalka bulshada rayidka dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa brotokoolkiina iyo masabkiina run ahaantii wax badan aniga nagama reebin keliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyne qoorqoor dowladda galmudug shacabkeeda runtii intii halkan aan joognay aniga waxaan u haystay duusamareed meel yar inay tahay laakiin waxaan aaminsanahay ma aqaan magaalada hoos maygu dhisan tahay miyaa ma aqaan qof kasta yimid waa la marti geliyey qof walba wuxuu leeyahay meel wanaagsan baan deganahay qof walba wuxuu leeyahay si fiican baa la yeelay qof walba gaari uu wataa marka waxaas waxaa saldhig u ah niyad wanaagga isjacaylka marxabada aadan maxaa waaye aan uga mahad celinaynaa dhammaantiin madaxweyne adigana aadan u mahadsan tahay run ahaantii taariikhda maalinkaas la joogo lama dareemo maalinkaas inuu taariikh yahay iyo inuusan taariikhi ahayn laakiin dadka waxgaradka ah way garan karaan maalintii miisaan leh iyo maalintii aan miisaan lahayn maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda soomaaliyeed taariikhi u ah waxayna ku suurto gashay isutanaajil is-xogwarsasho isla qirib xaaladda aan ku sugannahay is-xushmeyn waxaana runtii mahad gaara iska le madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii dhilif badan oo lagu jiray iyo xanaaq badan oo lagu jiray naga dejiyey taladu meesha ay caawa joogtana keenay sida aad ku maqasheen warmurtiyeedka waxaan dhaafi weynay in ummadda soomaaliyeed danteeda ku jirto ay doorasho dhacdo waqtigii la xadeeyey halkaasaan kasoo bilaabaynaa tilaabaha halkaasaan kasoo bilaabaynaa waxaa keliya noo dhiman inaan intaan caqligeenna iyo niyaddeenna isu geyno aan dhahno war waqtiga noo haray maxaan qaban karnaa waxaan qabaa inay saldhig u tahay in laysla qiro waaqica ama dhabta ama reyaalitiga waddanku ku sugan yahay taa haddii laysla beeldhigo waxaa kaloo dhan waa sahlanaanaya laakiin haddii waaqica aan laysla meel dhigin waxaan maqli jiray sideetameeyadii dadka xoogaa madaxa ku xanuunsan yihin marka isbitaal dhiigiga laysrinti la keeno si loo ogaado inuu fayoon yahay iyo inuu wax si ka yihiin fuusto dabada ka go-ana ayaa ladhihi jiray biyo ku shub hadduu qofkaasu kala garto fuustadaasu inay biyo aysan qaadeen waxaa leeyahay ninkaan xoogaa xanuun kala ahaaya me waa maskaxdiisu waa okay waxaana la ka rabaa caqliga inuu fayoon fuusto dabada ka dalooshayaana biyo ku dhaamin wixii waddankan ka suurtogala oo waqtigaas ka suurtogala aan samayno laakiin haddaan rabitaankeenna iyo fantasigeenna iyo waxaan jeclaa lahayn iyo wixii naloo sheegay iyo wixii diinu aaminsan tahay soomaalida waxay ku maamahdaa ma tabaraa la guuraa mase taako markaasaa dadkii waxgaradka waxay dhaheen tabar ha la guuro tabar taakada lafteedaa laga yaabaa inaan la guuri karin marka taasu halkaasay ku dhammaatay waxaana rajaynayaa niyad wanaagga halkan ka dhashay in muxuu ahay uu ka mida dhali doono xildhibaanada runtii waa laga kaftamay oo kaftan badanaa ka dhacay inkastoo xildhibaanada hadda jooga oo magaalada jooga oo aan aragnay amaba hadda inta fadhiya iyo kuwa xamaray ka odaynaa laleeyahay marka laysku daro tiradii xoogaa iga qaldantay oo baarlamaankii xoogaa tiradiisii wareer iga gashay laakiin haddana
laakiin haddana si kastaba ha ahaatee xildhibaanadu waa xildhibaanadeennii keliya keliya waxaa laydinka rabaa keliya waxaa laydinka rabaa ogaada xildhibaankii kursigiisii dhabarka saartay kalsooni darro awgeed ha ku bishaaraysto ma soo noqonaayo sababtoo iyadoon la odayn iyadoon la odayn uu dadkiisu u qiray inuusan ku kalsoonayn kuraastiina meeshay idin yaalleen ha idin yaallaano dadku waa dadkiinnii waddanku waa waddankiinnii niyad fiican oo wanaagsan ku imaada waxba idinka halaabi maayaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu